هلا هلا، اهلا وسهلا، اهلا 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 فيكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. عاد يا ذي سلام يا دمانتي نصحابتي اللي شرفت لي اهلكي قالي قا يسو دو هذا قع ما فرن قلبي فرن يا وجهي فرن يا ندن لا يا هي واولا شي نعيمه جنو ادن لا جنو ضايا اي نو بلن سيدي عاده ده هيد ودوكتي ناني بجنو ضايا ندن كو بلن سدا ميلك خير بدن ان سوغي من لهي نرن هانتي ما جيرتو سو دو هذا يا ندن لا يا هي دمانتي ملك سو دعلده ادونك كجوكتا انا خير بنيدين رجينيا هلكا جوكتن الهي هي دين كنا بد يلو نحريستي سنه هي دين كو سي انت بوكتا الله عافيه qof walba halka uu ka ciilan yahay ama wax ka tabanaya rabbigu ha ka kaabo oo ka ha ka ciiltiraayaan leenahay insha Allah bin ilaah kariim ducada aamiin oraahdu waa aniga aamiintu waa idinka aqbalkuna waa Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah bin ilaah kariim ay maxalahaya anigu aad yaan idinku wanaagsanahay in badan baan idinka maqnaa waan idinka cudur daaranaya markasta oo soo raaga khayr ayaan la soo raaga een maxaan ku dhahdaayay sidaan idin sheegay aniga waqtigayga iyo fursadeedu aad uma fiicna markastana ma iman karayo ma soo gali karo YouTube-ka waqtigan lama qaadan karayo anigu aad iyo aad u jecel Ilaahay baan ku dhaartay qof iga jecel aan u jirin la kulankiina iyo inaan halkan wixii aan tabeeyo ka soo gudbiyo ama qalbigaygu u doonayo haddana waqtiga ayaan inta badan ii saamixin een hawlaha adduunka iyo shaqooyinka iyo maaragtay ka daba cararkooda een haday noqoto dhan waxbarasho haday noqoto dhan shaqo dhan walba insha Allah bidnillaahi alkariim Ilaahay dhammaanteen maaragtay hamiyadeen iyo himilooyinkeena kuwa gaaro ku guuleysta Allah ay naga dhigan kasto adduunyadu wax la soo dhameystira ama la soo afjara aanay ahayn hami uun si leedahay markastaba ilaa iyo xaq u yimaada insha Allah bidnillaahi alkariim kuwa ku halaagsamo oo say u eriyanayaan een karkaarka weydaarto maaragtay cibaadada yaa la ku xidnaanshaha ku seegana Ilaahay naga ma dhigo aamin ayaan leenahay een caawa barnaamijkan noo wada barnaamijkeena taxanaha ahaa inoo soo socday een maxaan ku dhahdaayay sidee baad u tarbiyeyn kartaa naftaada sideed mas'uul uga noqon kartaa naftaada iyo sideed kalsooni buuxda ku heli kartaa tii uun baan si aan baqadeena insha Allah bidnillaahi alkariim waxa weeyaan baartigeena saddexaad insha Allah ama qaybti saddexaad ayaan ugu gudagelinaa qaybtaas oo maxaan ku dhahdaayay in insha Allah inaga caawin doonto waxyaabo badan een waxaan ka soo hadalnay qaabka looga mas'uul noqolayaan horeeyay uga soo hadalnay een maxaan ku dhahdaayay saddex qodob oo aan kala harin oo markasta is saaran sideed horumarin kartaa naftaada sideed uga mas'uul noqon kartaa naftaada iyo sideed u heli kartaa kalsooni buuxda aad ugu qabi kartaa naftaada saddexdaasi ma kala harayaan waxaan u kala harinin haddii aanad kalsooni haysanin marka ugu horeysaba aanad naftaada ku kalsoonayn ama aanad aqoon naftaada u lahayn horta tarbiyeyntii ama ka mas'uul noqoshadii naftaada ayaa horta kugu adkaanaysaba waayo isma taqaanidba midda kale kalsooni ma haysatid aad qofkaa tahay ku dhex sugnaan kartid kalsoonidu waxay ku fududaynaysaa awood inaad u lahaatid shaqsiga aad tahay inaad ku dhex sugnaatid okay een markaas ayaad u gudbi karaysaa aad ogaatid qofka aad tahay ee aad isbaratid ee aad heshid kalsooni ayaad naftaadana ka mas'uul noqon karaysaa marka saddexda qodob waa isku raran oo ma kala halaan kuwaas aynu hore uga soo hadalnay welin iyaga aynu ku guda jirnaa marka imika hadafkaaga iyo himiladaada waxyaabaha kuu saamixi karaa waa maxay waxyaabaha kuu saamixi karaa waxa weeyaan number 1 waa kalsooni inaad isku qabtid oo aad isku kalsoon tahay een kalsoonina waxa kuu saamixi kara horta inaad ku qabtid marka horeba inaad istaqaanid maxaad ku kalsoonaataa ismaba garanaysid kuma tahay marka hore aadigu maxaad ku wanaagsan tahay maxaad qaban kartaa maxaad ka midho dhalin kartaa qof nooceeya ayaa tahay mees akhriday kaliga is akhrintu waa important weeyaan inta badan qof ilmuhu intuu yar yahay waalidku wuxuu ku dhisaa qofka uu yahay inuu barto kadibna uu ilmihiisa weydiiyo maxaad aabe ama hooyo ku fiican tahay ee aad rabtaa inaad noqotid ma fududa qofku qofku yahay inuu ishelo laakiin waqtiga uu yar yahay ayaa la rabaa inay kasoo bilaabanto arrintaasi si uu xilli dhow ama si fudud isu helo kadibna qofku yahay markuu barto wuxuu yahay ugu dhaqaaqo iskabadaa ilmaheena inaynu ku bashkarayno qofka uu yahay inuu hele isagoo ishelay ayaynu ka riixnaa qofka uu yahay may kubadii waxa maxaa noo soo arkay sports baa noqonayaa waar kubad cagaadi waxaa horumar ayaala suuqnimo weeyaan ma bahari rooxin badan eriyan doontaa laakiin isagu wuxuu isogyahay inuu ku wanaagsan yahay ama uu ka midho dhalin kara ama uu waa waxa uu jecel yahay ee uu doonayo waad kore hooya kuu noqoto entertainment ha kuu noqoto in laakiin keligeed haku eg wax kaleed ku darsatid maad haysataa mise keligeed umad rabta inaad ku ekaatid ina waxa weeyaan waxaad usoo barbar dhigaysaa wax kale kana isagoo haysta wax kalena inuu qaadan karayo
وسكو وابن كري وباور يقف أودله وحاسلنا أود ولا يالن كري إنه يحيطها و و و ومعقول المهنة وسو قربت لكن أنا كنت راهيد ماي فن عينا اللوينا اللي راجعون المدح قبستي كورس وحنا أحسن معها لكن واحد كورن كرتا وحياه وسو دو فن كيف أجرا وريها إيه كورنا دي عند لاير نقطي دود مارك تاعي إن إلى هاي كوم مثل مديدة إيه قريقان نقطي دو ينا وحيابها وحي سينا يو وح قدو وغانا وناك سنان لها اديق عرقتي دادي هاديس يسو ساكو قنا هاد ما انت انا تادو تراهدو ان دركن حيسينا يا او ان مريحا اسلام كاين حيسينا يا يون عالم كا وروح بيوتها عالم كينا شرف بيوتها حتى اسلام كينا قبر اسلامي درك اسلام كينا لو حرقون كرا اي موجسو وح قروح بدن انا يهين تي بكيني جحدن إيسي عماني جسك كده حمر إيسي ذات كيدونا أي كده حمر تحي جاب of course وأقوح وين أكسن سلام كقيمني إيسي كم يطلع لكن نو مارنا الله ذات كسر روح روحي ذات كسين بودينا مركا إن وحكا الله يا إلمو يسوق دون إنه النقضاء إن لا يكون مثل مديدة بايلات ما درا والحين ما ديارة ذات ذات كقاري كودي كاسو إسكو مثل حد بايلات نك بس إن كسر بايلات وار دكتور نقا أي نورنا لنا مركا حتى دكتور كان نوع عكرتين ودنها قليل كيس التخصص كان هاول كلام يسجى عنده خيسي هاي بعض الدراسة صار واحد كهر لينا أون إن قفكو إنه إسهلا مرك هرة جتنا وحي وأها عدنا نرجع نو تلاقو سين إنه وإسوع جوان كي ذقعت إنه نقطة وحاس كنا مردالي إن شاء الله بالله الكريم تعس وصدح لي أنك لهذا نيم بنكسو بتشرني إن قصة أربعين سواق قعدنا دنا أو حلقي محاكل هذا يي رسول كأين بدن كدب دولتي أندلسية أندلس مية أندلسية أجار كودي المحاكم هذا حلقي إسلام كتش إلى شيء نهاي لابن كاسورن قصدي أي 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 واحد شري لبن صدق إحنا صاحب أبا عشرة إسلام أها صدق إحنا ندمير ليال بأها ين صدق إحنا عنا صاحب كده دمير ليال شهاميد كم يديه روحه إسكده حلا يا مو إسكده حركي المحاكم هذا أي إنه يهاي نن محاكم هذا أي بقر إنه نقرأ يسكده حركي قصدنا الحين وصل قاعدنا إن أهم جاجة بلا آدم كمل عيان أو قفك قعدت هاي هدي حتى على البوسيشن كيسي هذا كموقنين جذا حاجة ما كتقدر إن تد أما أدوني سد أهم دار لي هذا هاي وح نيوم أنا قم كرتيد مالس كفرصة تكمل كل هذا مياد كل يد شبتع أو هل كسرت فريسة تعم سوي حتى هاي قف إس آمن سن أو وحي إنه سمين كرا دات كنا عنو وتوسك كرا قفك وياي يقفك دوني إنه نقضه أياد نقطة عميسة مركب ودنيا جبتا إلى المركب إني جبتا حكوسة ما حيزين عن أقول إنك زوني سكو قبين مركع نفط عادي ما هاجي كريسي ما هو جامين كريسي لكن مركع عاد استقانيت كرسوني عاد سكو قبت دع عن نفط عادي نود هاجي كريسا وين هو جامين كريسا أي كده جانتها مركع أنت أي نكبرنا إنه أو جيب جيد سكو قابم بعو حيتاع أنت أسقفك إنه إس أخريا أو يس أجعده كده بنا ومعركة هاي إن كده قاق فعل كي أنو دتك كهر إيمانية عرق لذا كهر إيمانية هذه جار على وروح حسيت بفكر كتاعي وح ما سمين كرتيد داسنا أنو دعو دين باور كاو حكوسين كرا كرسوني دا حكوسين كرا باور كاو حكوسين كرا أما إن الهدف كا جانو حكوسين كرا إن استقاني لو داس حكوسين كرا مركا إن لو داس يعني مرنا با كهر سناني نادي قاعدين لو داس كهران أدنو واد هدا بيكا دين تقولا هاجينا مدلين كريسين أما هي ملوين كان هاي مجيء كريسين أوكي هدي عينو كنا قناة قصة دي صدق حدينا صاحب كأها وحورنيا وهدي عم بقر ك نقضاء إن مستقبل ك محاني دين قبل لها نين دمير لا أو بقرني ما هو يستي طبعا ده عادي كنا ودمير له كل إياه هاي إن بدنا إن جم ذي سدعي ما أنت بسمع يا يعني محسمع لا يقول قص لاين سأل بدنا علينا صاحب بدي سبع يسمع يعني أي أك ولا يا أبي يوم كنا قصلين يقول هذين ما حد كفكر إذا بل إمي كم معنا جي بدنا لصهر فدي ذا وروي نجي يوم حكوا ده معنا جي بدنا لصهر فدي ذا بقر كهدي عن قدام بين قن يسي وارحدي بينو كهاد لينا باللعبة وأن نقول يا يا وأن نقول كرايا ودير كرتاعي هي السنة إذا كنا واد نقول كرتاعي وحه بل لكن محن إذا قبل لها مركع لبدين ميت بعهرت كوتش لبده بكوتش جس أنا ميت كوي كوتش جس أي لبده ودي ده أم كوتش جس أي يوم مدير نيا هذا بقر نقطة عني أسكا ده كله يوم نقول نسيت لكن أسكا الأحد وحنو بهنان لها بيروين إن أو مركع سو إن بستان كقياس طي أنتوا اللي أكانا يا يا وحكوده حوالا يدرتوا إن بيرتع سعيا لنا يسوي حكوي روح عندهن يا بقى الفرس أو فردها مقعود النوع عايه هي مذا بكون النوع عايه ساو أجا وحنو باهنا هاي بقى الشقالة
in ama jaariyadooda u taqaanid dumar iyo rag waxay doonaan baa noqdaane waxaan u baahanahay ugu yiri maxaa ku dhahdaayay intaas oo dahab iyo intaas oo lacaga de inaad number waaqaysan iga dhigtid aad boqorka noqotid taasan kaaga baahan isagoo si kacina u leh oo markaa marnaba aan ka aaminsanayn een hadalkan uu leeyahay de uga dhigaya in xamd wax la yiraahdo in een een ku bahdilido kale ama iska dhihid kacina kale markaa kii kalena wuxuu yiri niyow adiguna maxaad codsanaysaa buu yiri markaas yiri war anigu imika boqornimo hayla saar fadhiin inaad iska aamisid baa ii kheyr badan iska aamu markaasi ku yiri maya codso way dhici kartaaye in adigu kaba soo qaadin aanay dhici karin xitaayo bal haddii ay dhici lahayd maxaad samayn lahayd maxaad codsan lahayd markaasi ku yiri haddii ay dhici lahayd waxaan codsan lahaa run ahaantii inaad iga dhigtid maxaa la odhan jirayay magaalada odhan u sheegtid inaan tuugahay inaan khaayinahay inaan dijaaj ka cusub dijaaj cawrka maxaa ku dhaha cusub ahay inaan fircoonka cusub ahay in maxaa ku dhahdaaye inaad aan tuug ahay qofkii agteeda yimaadaana uu xabsi galayo cid iga soo agdhowaan karin dameerna dabada iigu xidho magaalada o dhan igu soo wareeji kulahaa adigu seed boqor ku noqonaysaa bal waxaad noola imani sideen war haddaad boqor noqota aniga cadaabta iidir masaas ahaa waay labadii nin sida bay ku kala tageen ninkii dameerkiisii buu iibiyey wuxuuna ku biiray ciidamada militariga ama jeishka islaamka ahaa markaa jiray kadibna maxaan ku dhahdaayay sidii ay qisadiisii tartiib tartiib sidii usii socotay maxaan ku dhahdaayay isagoo oo sarkaal sare ka ah booliska ayuu maxaan ku dhahdaayay boqorkii dalka hayay dhintay markuu boqorkii dhintay ayaa boqorka inankiisii loo doortay maxaan ku dhahdaayay waxaa loo doortay ina laga dhigo boqor markaas waxaa layidhi inankan ugu yaryo waa toban jir dad caawiya ayuu u baahan yahay dadkii caawinayaa waxay noqdeen isaga iyo nin kale oo markaasi kamid ahaa isaguna qoyska iyo ciidamada kamid ahaa markaasuu wuxuu sameeyey labadii nin mid buu la xididay allahuma salli calaa maxamed oo uu qaraabo ka dhigtay ninna positionkiiba uu ka baxay deetana fursadaas ayaa isaga u saamaxday inuu bartii ka noqdo boqorkii meesha loogu talagalay ama ninkii ciidankaba haystay ee dee meeshiiba adigu baawar badanna wuu yeeshay guulo badanna islaamka uu soo hooyay dagaalo badan u qaaday ayuu guulo ka dhaliyey maxaan ku dhahdaayay culimadeena ayaa ka waranta sheekh mustafe ayaan maaragtaayay in badan qisaska muxaadirooyinka kusoo qaata maxaan ku dhahdaayay ninkaasi boqorka ka noqday ama maxaan ku dhahdaayay halkaas xukumi jiray xilligaas islaamka deetana ninkii ayaa yidhi ciidankiisii diray niyo laba nin oo noocaasaa jiray labadaa nin baadi doona dameerlayaalo magaalada heblaayat uu la hebel deganaan jiray haddii ay nool yihiin weli nimankii joogaan dhulkii bal ii soo hela mise waa la raadiyey labadii nin laftirkoodii baaba lasoo hela waa lasoo kaxeeyey markaasi loo keeno nimayo may garanaysaa nasa yidhahdeen ha si fiican baanu kuu garanaynaa kadibna wuxuu ku yidhi ma garanaysaan berigaan idinkuii haddii aan boqorka dalka noqdo maxaydin iga dalban lahaydeen ha aada iyo aada baan u garanaynaa maxaan ku dhahdaayay bal maxaad dalbateen berigiiyo ninkii dee waxa wanaagsan dalbaday wixiisii buu soo bandhigtay sheekhi yidhi aniga howlaha kale maxaan ku dhahday igu sameeye dee imtixaanka dalbadayna wixii uu dalbaday uu soo bandhigay markaasi ku yidhi ka waran haddii maanta sidii aad dalbatay aan kuu sameeyo kadibna wuxuu yidhi niyo iga daa aygu samaynine wixii aan dalbadayna hay weydiinine markaasi yuhi maye wixii aad dalbatay bal horta sheeg intaana samaynta la gaadhino wixii uu dalbaday buu maaragtaayay sheegay dadkii oo wada maqlaya markaasuu yidhi sidaad dalbatay ayay kuu ahaanaysaa ninkaana siduu dalbaday ayay u ahaanaysaa ninkaana u muraad qumiya ninkaana hawshii sii gala marka dadka kuyasaya they don't know waxa aada noqonaysa tomorrow ma ogtahay dadka kuyasaya they don't know qofka aad tahay iyo hamiga kugu dhex nool iyo qorshayaasha aad nolosha ka leedahay dadka kuyasaya they don't know ilaahay waxa uu adiga kuu og yahay ee uu meel kuu dhigay ma oga iyagu mana garanayaan bal masaabada maanta aad taagan tahay ayay kugu miisaamayaan taas ayay kugu qiimaynayaan taas ayayna ku arkayaan inaad ahaanaysid weliga waayo dadkani umabay baraninba qof hore u soconaya oo nolosha driveynaya waxay u arkeenun qof halkuu joogo uun ku koobmaya soomaaliya inta badan waxay tiraahdaa barti yaqaan bari uma korodho qof bartiisa uun berriinsanayo maaragtay aan lahaanaynin wax ka duwan iyo horumar iyo dhaqaaq iyo socod midna marka maxaan ku dhahdaayay nolosha ayaaba dhaqaaqaas ah qofka hadduu dhaqaaqi waayena dee isaga dhibaato iyo culays ku tahay noloshiisoo dhanba halkaasuun taagnaanaysa ilmaha yeeri sida uu u koraayo noloshuna u kortaa wuu dhashaa waynu ognahay sida uu soo korayo istaag ayuu baranayaa tilaabo ayuu qaadayaa
orod ayuu ku xigsiinaya xaaladiisu sida ku dambeynaysa weynu ognahay nolosha waxa loo baahan yahay inay sidaa u korto marka maxaa ku dhacday isbeddelada nolosha ku imanayaana ay kuwo kala duwan oo kala maalinba maalinta ka dambeysa kuwii hore kasii horumarsan oo kasii qurux badan ay noqdaan dad badan oo caalamkan qiimo badan maxaa ku dhacay adduunka ka dhaliyay noloshooda horumarka gaadhay hadday noqoto dhinac dhaqaale hadday noqoto dhinac caqliyan iyo maskaxiyan u dhismay hadday noqoto dhinac cilmiyan hore u socday oo waxbartay hadday noqoto maxaa ku dhacay akhlaaqaadka naftooda inay kobciyaan oo wax badan oo ka dhinaca ay kusoo kordhiyaan ay noqoto down walba geedkoodii uu u baxay midhihiina goostay ayaa jira nolosha aynu u baahannahay inaynu kobcino ama aynu horumarino adduunye iyo lacag samayn iyo wixii lamid oo keliyaata kuma koobno bal aakhiradaada khuliqaaga dadnimadaada iimaankaaga waxaasoo dhan baa hagaajin kaaga baahan iyo horumarin oo maalin walba heerkii taagan yihin inaad kasii kordhisida haddaad shanta waqtiya salaada ka adkayd waa inaad sunnayaasha baratidood ku dartid haddaad sunnayaasha ka adkayd waa inaad ood soomi jirtay keliyaata maxaa ku dhacdaayay bisha ramadaan waa inaad baratid inaad sunnayaasha ku kordhisid oo aad ku kabtid soonkaaga xitaa haddii aanad soomaynin wax badan bil kasta 3-4 ayaad ka soomi kartaa week end kasta ayaad maalin ka soomi kartaa week kasta maalinta ay kula tahay inaad ka soontid maasha allah tabaaraka allah waxaasi waa wax kuu ururaya aakhiradaadii boostaadii buuxinaya gacmahaagani haddii aanay aqoonin sadaqa bixinta wadnahaagu haddii aanu la qabsanin naxariista waxaasoo dhan waa inaad iminka la timaadid waa inaad ogaatid faa'iidada kuugu jirta wax kastood samaynaysid eeg oo hubi oo akhri maxaa iga soo gelaya dheh kadibna ku dhaqaaq cayda dagaalka aflagaadada dad dulmiga xagxagashada inta lagugu gardaroodo maaragtaaye isdifaacidda degdegeeda waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsanta saamuxa inaad la timaadid wanaag tawaduc isdhuldhig sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma jiro role model qofku u noqonaya oo kaaga qiimo badan nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam way jiraan dad badan oo higsi iyo ku dayasho inaga mudan adduunkan oo wax badan soo tajrubeeyey oo guulo badan ka dhaliyey laakiin ka ugu khayrka badanni ama adiga sawirkaaga inaad sidatid lagaaga baahanya waa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad iyo idii salaamayaa walaaliyaal heedhe sidii aan qaliinka u galayba abaar markaan hadlo biyaan u baahanayaa hadalkayga isbeddel ayaan ka dareemayaa insha allah bidnillahi alkariim intaas ayaan kusoo koobi doonaa casharkeenni caawa iyo horumarinta nafta sideed u horumarin kartaa naftaada sidee ayaad kalsooni buuxda isugu heli kartaa sidee ayaad isu baran kartaa dadkee ayaa tusaale usoo qaadanaa sida saddexdaa nin ee dameerlayaasha ahaa ninka ka midka ah ee ku dambeeyay boqortinimadii uu isagu ku hamiyey adiguna hamigaagu ha fogaado hareerahaaga dadka kugu xeeran in badanoo xun baa ku jirta in badanoo himladaada iyo hankaaga inay dumiso doonaysaa ku jirta laakiin ha u joojinin intaasun weeyaan muhiimaddu khayr badan baan idiin rajaynayaa intaynu ku kulmi doono casharkan casharka ku xiga ama kulankan kulanka ku xiga ama wadahadalkan wadahadalka ku xiga dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu khayr baan idiin rajaynayaa.